xaflada tababar lagu soo gabagabeeyay saraakiilka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo isugu jiray leeli sarkaal, saraakiil xigeen iyo ururka shanaad ee Gorgor. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa lagu qabtay dugsiga tababarka ciidanka ee Turksom oo ay walaalaha Turkiga dalka ka hirgeliyeen, kaas oo muddooyinkii dambe saraakiishan ay tababar kala duwan ku qaadanayeen. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirka gaashaandhigga dalka, safiirka jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka, taliyayaasha qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiil iyo diblomaasiyiin ka socotay walaalaha Turkiga iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay goobta abaalmarinta iyo shahaadooyinka qalinjibinta lagu guddoonsiinayay saraakiishan. Ugu horeyn, saraakiishii tababarkan muddada u socday kaalimaha ugu horeeya ka galay ayaa sheegay in dadaalkii ay muddada soo wadeen ay hadda guushiisu gaareen qayb ka mid ah, islamarkaana diyaar u yihiin difaaca qaranimada Soomaaliyeed. Saraakiil ka socotay taliska ciidanka xoogga dalka ee walaalaha Turkiga oo ka hadlay xafladdan ayaa sheegay in ujeedka dugsigan loo aasaasay ay ahayd dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay sii wadi doonaan dadaalada dib loogu xoojinayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeya guuto Odawa Yuusuf Raage ayaa u sheegay ciidankan qalinjibiyey ama tababarku u soo gabagaboobay in howl adag ay sugayso oo ah difaaca sharafka qaranimada Soomaaliyeed iyo sidoo kale difaaca dhulka jamhuuriyadda. Saraakiisha saraakiil xigeenka iyo dableyda maanta hortiina taagan ee qalinjabinaya, waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ka qaadan doonaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dardargelinta iyo kamira dhalinta amniga dalka, horumarinta iyo sugidda dhammaan mas-uuliyadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saarneeday. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo sidoo kale ka hadlay xafladdan ayaa waxa uu sheegay in ciidankan ay sugayso mas-uuliyad weyn oo ah difaaca qaranimada Soomaaliya, waxaana uu mahadceliyey guud ahaan saraakiishii ka qayb qaadatay tababarka saraakiishan iyo walaalaha Turkiga. Ururka shanaad ee guutada Gorgor oo aan maanta sagootinayno si ay u soo qaataan tababarka takhasuskooda ay nagu soo qaataan dalka walaalaana ee Turki, waxaan kula dardaarmaa inay sharafkii iyo karaamadii ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu diyaargaroobeen inay dhiiggooda ku bixiyaan inay ilaaliyaan, iyagoo sharfan oo aad iyo aad u qiim badan, sidoo kale wax badanna ka soo faa'iidaystay inay dib noogu soo laabtaan. Ilaahay erigiisa waxaan idin rajaynaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabataan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa marka hore u hambalyeeyey saraakiishan maanta tababarku u soo gabagaboobay, waxaana uga mahadceliyey walaalaha Turkiga ka qayb qaadashada xoojinta iyo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uuna saraakiishan gudoomiyaha u sheegay inay yihiin mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, isla markaana mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay difaaca qarnimada Soomaaliya. ugu dambeyntii, saraakiishan oo la guddoonsiiyey shahaadooyinkii ay mutaysteen muddadii tababarku ay qaadanayeen ayaa sidoo kale la guddoonsiiyey abaalmarino loogu talagalay saraakiisha kaalmaha hore ka galay tababarkan muddada socday. Waxaan ugu dambeyn ay goobta ku soo bandhigeen gaadi kacyaar ay u riyaaqeen madaxdii kala duwaneyd ee ka soo qayb gashay xafladdan. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.